oo ilmaha goormay bilaabanaysaa tarbiyadiisu waa intaan hooyo guursanin waa intuuna aabba guursanin bay tarbiyadu bilaabanaysaa haddana tarbiyadiisu caloosha markuu galo ayaa haddana waxaa la rabaa ilmihii xaaraamta in laga ilaaliyo la dhowro la dhaqaalayo isagoo xataa caloosha ku jira oo la tarbiyeeyo waxaa la ogaaday ilmaha gabadha caloosha ay ku wado marba marka ay ka dikri badan tahay ilmahay ka dikri badan tahay ee ka salaatuleyl badan tahay ee ka salli badan tahay ee ka istighfaar badan tahay ilmaha ilaahay baari buu ka dhigaya subxaanahu wa tacaala ilmaha qaflada kugu dhaafana eed ku umushana ilmahaas ilmo qafladaysan buu noqonaya markaad xusaysa ilaahay buu kula xusaya isaguna halkaasi tarbiyadiisa ay ka bilaabanaysaayo haddana ilmihii markuu dibadda u yimaado magac wanaagsan loo bixiyo maxamed hadduu yahay xasan iyo xuseen faatimo iyo khadiija magacyaha wanaagsan loo bixiyo inagoo de gaarisa malaha magacyo laakiin anagu magacyo guugi iyo guhaad iyo geelqaad iyo ciiltiri iyo samri iyo calays iyo goloriix iyo waxyaalaha lala baxa ilmihii markuu 7 jir gaaro salaada lagu faro 10 jir markuu gaaro wiilasha iyo gabdhaha jiifka lagu kala geeyo salaada yacni lagu yaraha canaanto oo lagu uleeyo sidoo kale markuu qaan gaaro wiil iyo gabadh midtahay tahayba loo guuriyo la dhaha aabbo hooyo intaasoo dhan baa ku soo tarbiyeynayay diin waan ku baraye waka maanta fastaqim calaa diinika diintaada ku toosnow waka saas waxay noogu isku hadhay waka waxa weeyaan qaraabaynu nahay birul waalidayn iyo adiga waxaad xuquuqda ay ugu lahayd baana dhex taalla hadduu waalidku sidaa yeelo ilmihiisa raxmad buu noqonaya yacni hadduu ilmuhu amarka ilaahay u qaato asagu uu libaani waalidkiina raxmad buu noqonaya diinteenoo dhan waa xuquuq weeye xaqay maanta waxa weeyaan nin walba baa leeyahay xaashi cad buu wataa dhinac waxaa ku qoran xaq uu leeyahay dhinacna waxaa ku qoran xaqa lagu leeyahay hadda مثلا كسو قال زوجك زوجته نول بحق ديننا حق ولاهي با ku qoran dhinacna xaq lagu leeyahay nول بحق ولاهي buu maanta akhristaa sidaasaan leeyahay ma sidan la ii sameeyo xaashida aan rogno nin walba xaq lagu leeyahay markaad ka soo baxdo xuquuqdaada ilaahay baa ku ilaalinaya carabtu waxay tiraahaa law nadafa kullu waahid fi diyaarihi lan nadafat diyaar hadii nin walba gurigiisa uu nadiifiyo guriyaha dhan baa wada nadiifsanaya hadii nin walba xaq lagu leeyahay uu ka soo baxo xuquuqda ilaahay nin baa nabiga calayhi كشيء بخاري وكتا ومتفق عليه مسلم يا بخاري وكتا الله اشترى رجل من رجل عقارا والنبي يقول نبا نندو كيف سدي فوجد الذي اشترى العقار في عقاره جرة فيها ذهب نكي دولك يسدي دولك وحكاها لي وين وجل حد ذهب وين ذهب مركاسا نكي دولك يسدي وحكوري نكي وكيف سدي خذ ذهبك انما اشتريت منك الارض ولا ما اشتري ذهب ورا دولك من بان كاي يبسدي ذهبك كمان يبسنين ذهبك قالوا كي كلنا وحو يري انما اشتريت منك الارض وما فيها دولك iyo waxa ku dhex jiraba anigu waan ka iibsaday dahabka mali waxay isku haystaan aniga ale iyo adiga ale nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam fatahakama ila rajul faqala alladhi tahakama ilayhi alakuma walad qala ahaduhuma li ghulam wa qala al-akhar li jariya qala ankih al-ghulam al-jariya wa anfiqa ala anfusihima wa tasaddaqa minhu wa fi riwaya wa tasarrafa minhu nabiga wuxuu yiri nin bay qaadu soo dhigteen ninkii baa wuxuu yiri war wax caruura ma leeyihiin mid wuxuu wiil baa laahay midna wuxuu gabadh baa laahay gabadhii wiilka isu guuriya xoolihiina halka ku bixiya buu bal ka warramo walaaliya waxa la isku haysto waa adaalihi iyo adiga le hadda maanta haddii aad dhul aad iibsato maanta dadka jira hadduu nin baa dhul iibsaday dahab uu ka helay muxuu odhanaya waayahan ba ducadayda la aqbalayo sidii bisad jiir aragtay yam buu ka odhanaya kii markuu maqlana muxuu odhan warniyo mid ree hebela oo dhulka iibsaday iyo dahab meesha kaga imid ayuu igala goostay ninka halayla raadiyo qar iyo qar ayagoo haysa ana ale iyo aniga ale ayagoo isku haysta ayaa qaadiga isula imanaya qaadigiina muxuu odhanaya labadiinaba laba tuug baatiin xoolaha dawladda maxaa isugu haysataa توفيق الله نوافجيه dadku maanta xuquuqda lagama soo baxay walaaliya nin walba xaq ka soo bax xaq dariska nabigu wuxuu mufliska ayda ma taqaana markaas wuxuu may waxay saxaabada waxna rasuulka ilaahay ayda waxa weey ninka dirham iyo diinaar mid aan lahayn ma yabu nabigu calayhi salaatu wasalaam waa nin salaad badan la iman zakat badan la iman xaj badan la iman waajibaad fara badan buu la imanaya laakiin dadkii baa ka badbaadi waay kanuu xantay kanuu dilay kanuu dhacay kanuu khiyaamay kanuu ballan kaga baxay fayl baa loo soo galaya adduunyada marka qof aday waxa ka qaad xoolaha dad ka qaado xoolaha lagu bixiya laakiin aakhira xoola lagu ma kala bixin maaye amal baa la kala qaadanaya amalkiisi wanaagsanaa baa la guran salaadiisi baa la guran xijaabkiisi baa la guran qiyaamulkiisi baa la guran xajkiisi baa la guran soonkiisi baa laga wada guran dad baa waliba deyn ku yeelanaya markaas la oran ilaahu xuquuqdayada naga sii dambigooda inta la soo qaada dusha laga saaraya tagid naar baa loo goynaya wal ciyaadu billah naarta gal baa la oranaya
nabigu wuxuu noo sheegay ashqana dadka waxaa ugu xun nin dad dembigood naar ku galay asagana camalkiisi fiicnaa janno lagu galay